Presidentka gobolka Maroodiche Maxamed Cali Axmed oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay xaaladda gobolka Maroodiche. Presidentku waxa uu geystay kala ka digeen gobolka Maroodiche lagu qabto shirar beeleedyo aan ogolaansho loo haysan. Waxana uu sheegay in shirarkaasi ay mamnuuc ka yihiin gobolka maadaama oo aynu ka gudubnay isla markaasna aynu dhisanay dawlad. Isagoo arrimahaasi ka hadlay presidentka gobolka Maroodiche waxa uu yiri: "Gobolku waa nabadgelyo, laakiin waxaan doonayaa fariin halkan intaan uga diro dadweynaha gobolka Maroodiche. Sad ogtihiin waxaan nahay dowlad structure leh, nidaam leh, dastuur leh, shuruuc leh, qabiil wax la yidhaah waan ka gudubnay. Marka waxaa madnuuca shirar qabiilaysan iyo boorar qabiilaysan inaan la ogolayn, suurtagalna inaan noqonayn dhalinyar is abaabusha ama dad is abaabulay oo qabiil ku hadlaya oo shir qabiil abaabulaya inayna marna dhici doonin. Waxaan uga digayaa dadka waxaa wadan inay ka waantoobaan. Haddii uu jiro shir aan laga maarmaynin, maka dee meelo la soo maraa jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha bixisa, maxaan ku dhahay shatiga ogolaanshaha. Marka la eego shirkaasi wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland waa dad, maxaan ku dhahay, goba dowlad baan leenahay. Dowladdeenna waa inaan waxa weeyaan tiirarka dowladdeenna xoojino, inaan qabiil dib ugu noqono maaha. Taasina waxa weeyaan ka gudoomiya gobol ahaan. Waxaan u digayaa dadka waxaa wada inay ka waantoobaan.